Calanside Media ويما ورر حقيقة كوسليسن سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب صار تنال كينا هدي أدنو عصوب تاي مع السند كوسو دوار ورركي قدم بيجي حق حساسية مالين تلا دورنا يا مدحوينها عصوب أو لا شاعيي مدحويني هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو أو مان تسوين أو نحسن كدب مركي لا شاعيي إن شان إيطوان كميل لقبنا يا دورة شرا طوان مالين أو كليها أيو هايستا إن أو في الله صوماليا كوسي نقادو hasa ahaatee maanta maalin ugu xun ma jirto madaxweynihii hore Soomaaliya iyo dilaaga qoslafaad Yaasiin Xaaji Daahir guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhawe ku dhawaaqay in 15 May ay dhici doonto doorashada madaxtinimada qaranka Soomaaliya ayaa yeelan doonto madaxweyne cusub 10 maalmood gudahood haddii uu sidiisa u fulo jadwalka uu guddigaani shaaciyay arrintaani ayaa la rumaysan yahay inay ka timid cadaadiska beesha caalamka oo hakad gelisay dhaqaalihi iyo deeqihii ay sii jirtay Soomaaliya xilibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo kala gooni ahi shalay ilaa maanta yeeshay waxayna iska soo xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dardar xoogan geliyay qabsoomida doorashada guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa dhan 17 xubnood waxaana 10 ka mid ah iska soo dhaxulay xildhibaanada golaha shacabka halka 6 xubnood ay soo xuleen xildhibaanada aqalka sare halka xubin ka mid ah ama xubinta 17aad uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka madoobe Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ayada oo hanaanka doorashooyinka ay wajaheen culeysyo iyo khilaafyo hor leh oo markii dambe badankooda xal laga gaaray si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya 10 cisho ayaa u hartay in uu filada sii seexdo haddii uu madaxweyne cusub yimaado boorsooyinka qaado ayaa la leeyahay sida ayeen ugu dhamaatay taliska madaxweynihii hore iyo dilaaga qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maxkamad ayaa sugaysa geesta kala guddiga doorashooyinka madaxweynaha oo doortay gudoomiye magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa si rasmi ah ugu bilowday qabanqaabada doorashada madaxweynaha taas oo la filayo inay qabsoonto 15 bishaani aynu ku jirno guddiga doorashada madaxweynaha ee labada aqal ee baarlamaanka ee shalay la soo saaray ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay waxaana gudoomiyay senator Cali Shaaban Ibrahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Abdullah Umar Abshir ayada oo gudoomiye loo doortay senator Abdi Qadir Geel Mohamed oo golaha ka soo galay Jubaland wuxuuna helay 10 cod sidoo kale xildhibaan Maxamed Ahmed Beeri oo tartanka qaybka ahaa ayaa helay 5 cod halka senator Abdi Ismail samatar oo isna helay 2 cod oo kaliya xilka gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa isna waxaa loo doortay Maxamed Keero Maxamed oo helay 9 cod halka Maxamed Ibrahim Macalimo oo la tartamayay uu helay 7 cod oo ka mid ahay xubnaha guddigaasi guddigaani ayaa looga fadhiyaa in ay gebi ahaanba soo gabagabeeyaan 15 May doorashada madaxtinimada qaranka dhinaca kale waxaa caasimada ka socdo kulamo ballaaran oo siyaasadeed isla markaasina qayb ka ah ololaha doorashada madaxweynaha kuwaas oo ay wadaan musharaxiinta madaxweynaha oo hadba dhinac u kala jeedinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka doorashada Soomaaliya ayaa guud ahaan daahday waxaana alla laga baryayaa in 15 bishaani aynu ku jirno in uu yimaado madaxweyne cadaalad ah oo dadka iyo dalka samata bixiya dhinaca kale sanada kadib Mahamuud Sayid Aden oo Muqdisho ka soo degay isla markaasina ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubaland waxaa garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho ka soo degay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubaland Mahamuud Sayid Aden iyo wafdiga hogaaminayo inta badan sanadihii uu Farmaajo xukunka dalka hayay suurtagal ma ahayn in mas'uuliyiinta Jubaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo kana aragtida duwan madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ay Muqdisho yimaadaan laguna soo dhaweeyo garoonka arrintan waxay ka mid tahay isbeddelada maamul ee ka bilowday Soomaaliya 5 sano iyo bilo kadib intaas oo Farmaajo uu dagaal culus kula jiray hogaanka Jubaland taas oo ugu dambeyntii laga dhaxlay khilaaf ka sababay in gobolka Gedo uu san matalaad ku yeelan doorashooyinka gudoonka golaha shacabka kadib markii Garbaharray iyo Al Waqu xildhibaano isku hayb ahi lagu soo kala doortay sidoo kale in madaxdii Jubaland Muqdisho ka soo degto waxa sahlay talaabooyinkii uu kal hore ra'iisul wasaare Maxamed Bulle garoonka Aden Cade ka dhigay mid ay cabsi la'aan siyaasiyiinta uga soo degaan kana duuli karaan talaabooyinkaasi waxaa qayb ka ah xilka qaadistii Abdullah kulane oo ahaa taliyihii nisa ee garoonka Aden Cade aadna u baacsan jiray siyaasiyiinta ku heybta ah ee gobolka Gedo ka soo jeeday iyo agaasimihii hore ee nisa Fahad Yaasiin oo awood badan ku lahaa garoonka Aden Cade sida ay ogaatay warbaahinta madaxweyne ku xigeenka Jubaland Mahamuud Sayid Aden wuxuu Mogadishu yimid arrimo ku saabsan muranka la galiyay xildhibaanadii 16 ahaa ee lagu soo doortay degmada Al Waqu waas oo kooxda Farmaajo ay ka garab dhistay xubno lagu soo doortay Garbaharray. Mahamuud Sayid Aden oo Farmaajo ay isku heeb yihiin ayaa Al Waqu kalamado garnaqsi ah Farmaajo uga soo diray maalintii la doortay xildhibaanada muranka la galiyay isagoo ka codsaday in dhibaato dambe uusan u celin dadkiisa reer Gedo ee Jubaland inteeda kale uu ka jaray doorashadii gudoonka golaha shacabka wax matalaad ahay kuma lahayn gobolka Gedo waxaana taasi inay dhacdo dadaal xoog leh ku bixiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullah Farmaajo qabiilkiisii meel cidlaha ayuu ku riday iminka baarlamaanka marka ay shirayaan way ka dhaxqaylinayaan ayagoo is haysto taasna waxa sabab u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullah Farmaajo. Fadlan dib u daawar keenii hore ee Calanside Media. حق حساسية مدحوينيه هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو او كولانا جيس مريحان او حلساري موشين كدناه سعيد عبدالله الداني ان او لغاها قبطو ان او ترتمو حلكا مدحتيني مدقرنكا إلا وردي أيها شور باهنت أيها شيء إن مدحتويدا صوماليا قار أهان حفيز كمدحوينيه هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو او أبابو ليوم موشين كدناه سعيد عبدالله الداني xildhibaanada golaha shacabka kuwooda taageersan garabka nabad iyo nolol ayaa la sheegay in ay ka dhex bilaabeen abaabulka mooshin ka dhan ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani maadaama Farmaajo uu cabsi weyn ka qabo mooshinka ay wadaan xildhibaanada ayaa waxa uu yahay mid ay ku codsanayaan in guddiga doorashada madaxweynaha ee la sameeyay qodobada ay soo diyaarinayaan ee laga doonayo musharaxiinta in ay ku soo daraan shuruudo adag waxa ka mid ah shuruudahaasi qodob ah in qofka isku sharaxaya xilka madaxtinimada dalka uu ka soo tago hadii uu jiro xil kale uu haayo maadaama Saciid Cabdullaahi Dani uu yahay madaxweynaha Puntland waxa ayna doonayaan in marka hore xilkaasi uu iska casilo kadibna uu tartamo. qodobkaani ayaa waxa uu yahay mid lagu hor istaagayo musharaxnimada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo xubno kale oo mucaarad ahi xildhibaanada kala ah Abdullahi Aadan kulana jiis mareexan Cabdishakuur Aadan mire iyo xubno kale ayaa qayb ka ah kuwa abaabulaya mooshinka lagu baajinayo qorshaha xukunka dalka uu raadinayo Saciid Cabdullaahi Dani oo Farmaajo ay aad isku nacab yihiin siyaasad ahaan si kastaba ha ahaatee mooshin xooggan ayay ka dhex wadaan golaha federaalka Soomaaliya isla markaasina waxay doonayaan guddigii la magacaabay shalay in ay ku soo daraan qodobkaasi xasaasiga ah. dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray liiska 10 xubnood ee xildhibaanada golaha shacabka ku metelaya qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka. 10 xildhibaan ee golaha shacabka ku metelaya guddigaasi ayaa kala ah 1 xildhibaan Mawlid Cabdi Maxamuud, 2 xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan, 3 xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed, 4 xildhibaan Nuur Mustafa Muqtaar, 5 xildhibaan Maxamed Ahmed Maxamed Beeri, 6 xildhibaan Maxamed Ibrahim Macalimo, 7 xildhibaan Abdi Qadir Ismail Saciid, 8 xildhibaan Cabdi Wahaab Cumar Caananuug, 9 xildhibaan Cumar Yuusuf Khalaadid, 10 xildhibaan Fardowse Cusmaan Cigaal. golaha aqalka sare ayaa sidoo kale soo magacaabay 6 xubnood oo guddigaani uga mid noqonaya waxayna tiradooda guud ay noqonayaan 17 xubnood oo kala ah 10 golaha shacabka federaalka Soomaaliya, 6 aqalka sare iyo 1 xubin oo gudoomiye Aadan Madoobe uu soo magacaabayo. dhinaca kale guddiga baarlamaanka ee la magacaabay oo loo qabtay ilaa 17 May ee bishani xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo gooni ahi oo ay yeesheen waxay iska soo xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. guddigaani oo ka kooban 17 xubnood ayaa looga fadhiyaa in 17 bishaani ay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha. doorashada xubnahaani ayaa waxaa looga fadhiyaa qorshihii lagu dooran lahaa madaxweynaha muddo kooban sida uu sheegay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xiddig ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha laga rabo inay keenaan habraaci iyo wax walba oo ku aadan doorashada ka hor 17 bishaani taasi oo ku siman wax ka yar 2 toddobaad. sababta aan u dadajinayno waa in aan si wadanka uusan dib ugu noqon tallaabooyinka uu soo qaaday guddiga awood gaar ah ma lahan waa in kaliya uu habraaca iyo xeer hoosaadka ku dhaqmo oo howlka doorashada abaabulo. xilibaan xidig ayaa ugu dambeyntii sheegay in uu ka xun yahay in gobolka Gedo uusan matalaad lahayn maadaama xubno isqilaafsan ay ka soo baxeen gobolkaasi taasi oo dhawaan xal laga gaari doono sida uu sheegay gudoomiye madoobe gudoomiyaha baarlamaanka ayaa go'aanka u dambeeyay ka qaadan doono isqabqabsiga xubnaha uu ka taagan yahay ayada oo shalay qaarkood ay ku sugnaayeen kalfadhigii golaha shacabka federaalka Soomaaliya xoogaana ay warbaahinta la hadleen aadna u buuqeen gudoomiyaha gobolka Gedo Ahmed Bulle Mohamed oo ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharray ee gobolka Gedo ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ka codsaday inuu u hiiliyo isla markaasina uu aqbalo inay baarlamaanka si rasmi ah uga mid noqdaan wuxuu ku cawaaday in xildhibaanadii lagu soo doortay Al Waqu ay haystaan garab siyaasadeed balse aysan haysan kuwa sharci ah oo dhul Soomaaliyeed lagu soo doortay isagoo tilmaamay in deegaanka ka tirsan Kenya lagu soo doortay sidoo kale Ahmed Bulle ayaa aad u eedeeyay gudoomiyaha kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabanacad isagoo Aden Madoobe ka codsaday in xarunta baarlamaanka aysan soo gelin xildhibaanadii laga soo doortay Al Waqu ee garabka Ahmed Madoobe wuxuu sheegay in xildhibaanadii ka soo baxay Al Waqu ay haystaan garab siyaasadeed oo xoog leh balse aysan sharci ahayn oo ayagu ay sharci ku yimaadeen golaha federaalka Soomaaliya laguna soo doortay heshiiskii doorashadii 17 September qofka maanta laga rabo in arintaani uu cadaalad ka sameeyo Sheikh Aden Madoobe waa adiga ayuu yiri sidoo kale Ahmed Bulle ayaa sheegay in hadda ka hor ula taliyay gudoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee Dhabanacad balse uusan ka hoos qaadin codsigii iyo taladii uu soo jeediyay dhagaystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.